kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka xogdoonaad kala socoteen bridge youtube-ka caasimadda janaa waxaa idin soo jeedin anigoo ah wardheer muha taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 1-aad 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus xilka ra-iisul wasaare qeyra oo halis weyn ku jira iyo go-aanka yaabka leh ee fahd yaasiin iyo xeelada sheekh shariif hadda waa warbixin aan barnaamijkeena ku dhegeysan doontaan sidoo kale intuu barnaamijkeena soo aad ku maqli doontaan maxaa kasoo kordhay baarista dilkii taliyihii nabadsugidda ee gobolka mudug gaar ahaan maamulka puntland dhanka kale digniin loo diray hoteelada iyo hay-adaha ka howlgala magaalada gurceel qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeenna xogdoon iminkana ku soo dhawaada sigii oo faahfaahsan kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha degmadaasi cabdulaahi maxamed barre waxaana inta uu kulanka socday lagu falanqeeyey xaaladda amni ee degmadaasi macalin qaasim sheekh mire madaxa warfaafinta degmada gurceel warbaahinta u aqriyey waxyaabaha kulankaasi ka soo baxay ayaa sheegay in la mamnuucay wadashada hubka sharci darrada ah iyo isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya waxyaabaha sidoo kale kulankaasi laga soo saaray waxaa ka mid ah in xabsiga la dhigi doono cid walba oo wata gaadiidka leh muraayadaha madow hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale wargeliyey milkiiliyaasha hoteelada iyo hay-adaha inay soo diiwaangeliyaan hubkooda waa hagagdaa wada dhigaysa welina waxaan gujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga waxaa noqonaya ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa xalay ilaa saaka howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada gaalkacyo kadib dil isla xalay magaalada loogu geystay taliyihii nabadsugidda gobolka mudug ee puntland kornel xaashi aadan cilmi baarista ayaa lagu waramayaa inay weli socoto waxaana la sheegay in tiro dad ah loo qabtay laakiin saxaafadda lalama wadaagin wax macluumaad oo arrintaas la xiriira dhinaca kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed cusmaan maxamed cabdulaahi ayaa gaaray magaalada gaalkacyo isagoo maanta kormeeraya saldhigyada ciidamada booliiska ee magaaladaas lana kulmaya saraakiisha booliiska dhinacyada puntland iyo galmudug waata daawada dhegeystayaal waxaana soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin ka geenaa xildhibaan ka hadlay handadaad uga timid baliska guud ee ciidamada booliiska dowladda federaalk soomaaliya waatan warbixin ku saabsan xildhibaan cabdifataax ismaaciil daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in shalay uu tagay xarunta taliska ciidanka booliiska soomaaliya si loogu saxiixo ciidamo ka mid noqonaya ilaaliyaashiisa hase yeeshee si xun loola dhaqmaya tirjiraa'ib oo maanta xildhibaanku ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in hay-adaha ammaanka la siyaasadeeyey islamarkaana loo dhiibay dad aan aqoon u lahaynin anigoo ah cabdifataax ismaaciil daahir oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada guddoomiye ku-xigeenna ka xisbiga midowda nabadda iyo horumarka waxaanu maanta halkan idinku yeelnay inaanu ka hadalno qadiyad dhibteedu ay se soo tarayso oo ah ciriiriga lagu hayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo xukuumaddu ay ku bartilmaameysanayso dadka kaga aragtida duwan siyaasadda inta badan ciriiriga iyo caburinta waxaa loo isticmaalaa hay-ado dowliya oo aysan ahayn in la siyaasadeeyo oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga iyo hay-adda duulista hawada oo korjoogteynteeda anigu aan leeyo hoos timaada guddiga aan madaxda ka ahay waxaa xusid mudan shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka uu ka mid yahay shilkii madaxweyneyaashii hore xildhibaano iyo senatoro qaran ay ugu gurmanayeen gargaarna ugu fidinayeen ummaddii ku tabaalowday ay wax ka soo gaareen fatahaadihii beledweyne waxaan la wada soconnaa sida loo siyaasadeeyey hay-adda duulista hawada ee korjoogteynteeda aan leeyahay in lagu dhibaateeyo dayaarad madaxdaasi ay saaran yihiin oo sababi gaadhayba in dayaaradda waxyeello soo gaadho oo 2 saacadood ku dhowaad hawada ku jirtay dadka inta badan dowladda difaaca ama xukuumadda la ra'yiga ah waxay sheegayeen in sidan oo kale markii ay dhacdeen kismaayo cunaqabateynta xagga diyaaradaha lagu soo rogay waxay oran jireen arrintaasi waxay la xiriirtaa uun raalli ahaansha la-aan ay xukuumaddu aysan ka raalli ahayn geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo maamul dhiska ee ka socday jubbaland taasi laakiin hadda waxay beenowday markii xukuumaddu ay isku dayday inay joogso diyaarad gargaar u waddo ummad soomaaliyeed oo tabaalaysan tani waxay caddayn u tahay in xukuumaddu ay u isticmaalayso hay-addaas si siyaasadaysan oo ka baxsan sida sharcigu qoraya u dhiga waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka jira in hay-adihii amniga la siyaasadeeyey oo ay kow ka yihiin hay-adaha amniga gudaha qaabilsan dhowaan waxaa kasoo baxay xukuumadda war ah in xildhibaanadu dhammaantood ay iska bedelaan ciidamadii milatariga qaarkood ilaalin jiray oo ayna ku bedelaan ciidamo booliisa xildhibaano badan markii ay meesha ka tegeen ay tegeen oo
ay rabeen inay dalab ka dambaystaan ciidamadii iska bedelaan ciidamo kale ay ku bedelaan booliska waxaa lagala hor yimaadaa aflagaadooyin iyo waxyeelooyin tusaalena waxaa kugu filan aniga lafteyda shalay waxaan tegay hay-adda booliska taliska booliska si aan u gudbisto codsiga waxaa la yidhi waraaqo waraaqihii baan keenay talihii ila ballamay irid gadaala ayuu ka baxay annaga oo sugeyna markii aan ka daba tegay aan ku yidhi arrintaasi sharciyan ma banaana inaad na tiraahdo suga oo aanad ballan noo qaban oo aanad oran berri kaalaya haddana aad irid kale ka baxdo annaga xildhibaano qaran oo ku sugeyna wuxuu bilaabay inuu aflagaadooyin geysto oo xildhibaanada guud ahaan uu aflagaadeeyo waxyaalaha aan ku habboonayn saxaafadda in hadda laga sheego oo xildhibaanada si guud u aflagaadeeyo waxaa jirta dacwado noocan oo kale hore u dhacay oo markii aan isnidhi hay-adaha sharciga uga dacwooda in xildhibaanadii lagu soo yidhaahdo wax caddayna miyaa haystaan maxaa caddayn uga soo qaadi weydeen markaa shalay anigu waxaan isku dayay inaan caddayn arrintaa ku saabsan oo aan kutilkuteen ahayn in aan meesha ummadda hor keeno oo aan hay-adaha sharcigaana caddayntaa u geeyo caddaymo in la keenana sida naloo sheegay waxaa faraya heerka habka ciqaabta ee criminal procedures codka la yidhaahdo qodobkiisa buuggiisa labaad qodobka 135 iyo wixii ka dambeeya waxay farayaan in caddeemo la keeno marka uu dhaco faldembiyeed faldembiyeedka shalay dhacayna wuxuu ahaa in taleefon xildhibaan qaran laga jabiyey oo amarka lagu jabiyey taliyaha booliiska waxa ayaan daraa in taliska booliiska loo dhiibo dad aan u tababarnayn oo aan lahayn xirfad booliis oo hay-ado kale ka shaqayn jiray oo hay-addii nabadsugidda soomaaliyeed dad ka shaqayn jiray oo aan xirfadii booliska lahayn arrintaas waa ayaan daro waana dhibaatooyinku meelaha ay ka imanayaanna waxaa ka mid a in shaqooyinka loo diro dad aan ehel u ahayn arrintaasi waxay jabinaysaa qodob dastuuri ah oo ah qodobka 20aad iyo qodobka 30aad ee dastuurka oo dhigaya in aan la siyaasadaynin hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee adeega bulshada bixiya sida professionalka u shaqeeya in loo sameeyey mucaarid iyo muxaafidba marka maanta halkan waxaan idinku yeernay inaan ummadda soomaaliyeed la wadaagno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono oo aanu horgeyn doono dadkii faldembiyeedyada ka geystay taliska ciidanka booliiska oo kow ka yahay taliyaha hadda jooga ee ciidanka booliiska oo xajaarku magac dheer waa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 a
hoggaanka la yaabka leh oo uu qaatay Fahd Yasiin Haaji Daahir iyo xeelada uu ku dhabarjinay Sheikh Shariif dowladda Federaalka Soomaaliya waatan warbixin ku saabsan warar lagu kala soonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabadsugada iyo sardoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahd Yasiin Haaji Daahir uu kula taliyay madaxweena farmaajin xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ahogta la helayo ayaa waxay tibaaxaysaa in uu soo jeediyay in lagu beddelo shakhsi ka socda mucaaradka kaasi oo ka mid ah kuwooda ugu hormuudsan kana soo jeeda beesha Bargidir warbixinta uu soo jeediyay Fahd Yasiin uuna kula taliyay madaxweynaha Soomaaliya in la beddelo ra'iisul wasaare qeyre ayaa waxay tahay mid uu aad kaga carooday sida la sheegay wasiirka koobaad ee dalka tani ayaa waxay ku soo aadaysaa markii uu Fahd Yasiin la kulmay mucaaradka una ballan qaaday in la qancin doono isla markaasina ay xaaladda dejiyaan ballamihii uu la soo galayna ka mid ahayd in ra'iisul wasaare ay helaan isla markaasina xilka laga ceyriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo hadda safar shaqo uga maqan dalka ra'iisul wasaare qeyre ayaa haatan ku sugan dalka qadar waxaana xilka qaadistiisa loo arkaa mid aan lagu qancinayo madaxda mucaaradka madaxweena farmaajo ayaana dalabkani waxa la sheegay inuu yahay mid uu ka fakarayo horey madaxweynaha qaranka ayaa u sheegay xilka qaadista in ra'iisul wasaare qeyre iyo sidoo kale mid Fahd Yasiin inuu fududahay in xilka laga ceyriyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo kulamo ay wada ballansan yihiin madaxda mucaaradka hoggaamiyay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo isagu ka codsaday madaxweyne hore ee Soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed inuu kulan la yeesho si loo xaliyo xaaladda xilligan ee ka jirta waa xaaladda xilligan ee xiisadda siyaasadeed ah ee ka dhex jirta madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare xasan cali qeyre xubnaha mucaaradka ee berri la ballansan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu horboodayo
guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarsadaan qodob adag kuwaas oo ay hor dhigayaan dalabkooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadahan ay diyaarsadeen waxa kamid ah in lagu qanciyo in la siiyo mid kamid ah xubnaha ugu sareeya dalka sida inay helaan ra'iisul wasaare arintaas oo horeyna ay ugu la hadleen Fahad Yasiin Haaji Daahir oo isagu u ballamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoo wakiil ahna kal ahna la kulmay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sidoo kale dalabyadooda waxa qayb ka ah in laga talagaliyo arrimaha siyaasadeed ee dalka isla markaana dawladda ay joojido cunaqabateenada iyo sidoo kale xayiraadaha ay dul dhigtay xubnaha mucaaradka iyo kuwa madashan ku bahoobay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa u tun waxa ku noqotay hanjabaad uu jeediyay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed taasi oo salka ku haysay in Muqdisho ay ka saari doonaan waxana lagu tilmaamay taasi mid joojisay hormuud noo noqotay in ay istaagaan dadaaladii caburineed ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku haysay mucaaradka arintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Fahad Yasiin uu ballamiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu la kulmo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay in xilka laga ceyriyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre laguna beddelo xubin ka tirsan kuwa hormuudka u ah mucaaradka kana soo jeeda beesha Habargidir waa hadalada la dhigay gudaha waxaan tusnay barnaamijka xogdanaad kala socota page YouTube ka caasimada Janaa fadlan hadii aad page ku custeen subscribe ino saaraa si warbixinaan dambaa ula socotaan maasinidin.